qaybta labaad ee filmkan waxa ka bilaabaneysa magaalada Utah goob laga qodob macdanta sanad kale joogana waa 1976 arkayna nin ku howlan ba burburinta gud meesha ku yaalay rajeynayna in dahab uu ka heli doono ka duwanaanta sheekadii xaqiiba ama gudkii ay ka soo baxaysa ruuxaan ninkana quraaca ka dhiganeysa odigiisa oo sar gal meesha uu ku dhacay xabadkiisa ay ka soo muuqaneysa calaamad dabadeed uu soo kacay indiisi ba isku bedelayaan kuwa madow ah mudahal bilaa kadib magaalada Yeoman Roy odigii ahaa uu gabadhiisa ka soo doonayo goob tirinada laga raaco la socodana saaxiibkeeda Angus abahaana oo gabadhiisa ku leeyahay in Angus ba totally buu ka helin ayso ku qasbayso inuu aqbalaba sida uu yahay maadaama jacaylkiisa farxad aad u daran ba ay ka dareento isla goobtan tirinka laga raacsay soo warayaan ba shan walaalo oo tuuga ah bilaabeen dadkiiba inay aftuubtaan Royce uu baqay gabadhiisa uu ku soo xiray qol meesha ku yaalay koorsin duusan meesha ka tigisa gabadhiisa ku leedahay jacaylkeeda ba sidoo kale uu badbaadiyo odigaas oo riddo bustoolada xariif ku ahaa dagaal uu la galayaba shantii walaalo isagoo isku mashquulsana saddex ka mid ah gadaashiisa uu ka imaanayaba hogaamiyaha walaalahan signal yiraahdo nasiib wanaagse odigaani uu surugelaysaba in sujuud uu ka toogto bartamihiisa dagaalka uu qof tareenka saarnaaba qori ku qabanayo isla waqtigiisa Roy uu sarkayaba meel uusan garanayn isagoo jooga xaggaanab haweenay hano lagu magacaabay kusoo dhaweynayso isagoo se loo sheegay in adduunka uu boorsada ka soo qaatay isla markiiba haweenaydan wax ka weydiinayo gabadhiisii jarlote caafimaadkeeda ay isugu jawaabayso wili inay tahay mid nool haweenaydaasi ku leedahay ninkan in shaqaba ay wahayso taasoo ah booliisnimo iyadana ciidamadaasba ay kabtan u noqon doonto Royce uu weydiinayaba shaqada la qabanayo ay isku leedahay badbaadinta bini'aadamka intaa gidan uu soo kaxaynaysaba qol hubab kala duwan ba ay yaalaan aadna ula yaabaya hubkan iyo cajiibkooda hanana ay ku leedahay in hubkan uu arkayo uu yahay midka ugu awoodda badan ba adduunka hasaate Roy uba ka doorbidayo isticmaalida bistooladiisa waayeelka ah lagu saleeyahay in midaaba ay ka shaqeynin goobtan meelihiis uu eegegaya Roy arkayaba calaamad meesha kasoo muuqanaysa wax ka weydiiyasi ay ku leedahay in tilmaan ay u tahaba dadka ruuxaanta ay ka dhex qadaysay qofkana xabadkiisa ay calaamada kasoo muuqan doonto loona balqaadaya ninkan haddii mishiinkan ku guuleysto la siin doonaba abaalmarin aad u weyn isla markiina ninkan uu aqbalaya taa haweeneydan soo ogeed baa niyadda ninkan wax ku jira ay ku leedahay kolkii adduunka dib loogu celiyo uusan argoosi mas u tegin laga doonayaasi badbaadinta bini'aadamka kasii baxays goobtan lagu leeyahay in laba maalin gudahood ku qasban yahay in mishiinkan ugu qabto haddii kale bini'aadamkaba ay adduunka ka tirtirmi doonaan intaas kadib si arkayna Roy oo basuuli meel wadaha ku yaalaba ka soo baxaya meelihiisu wageegayay dib ordahaya uu dardarayo dabiicadan haweeney aad u qurux badanba oo faraskeeda dul saaran iskuna baraysa ninkan in magaceeda Jean la yiraahdo tahana qofka mishiinkanba la qaban doonaa uu isugu jawaab celinayo inay si jiran cid u baahan yahay maadaama wax walba in keligiis uu qabto uu jecel yahay ku cadaadinaysase in haweenidii hano ahaydba ay middaan ku soo amartay dhinaca kale ziigii walaalihiisi ama kooxdiisii ay weli wadaanba aftuubkii dadka u geysanayeen halkiisay qasa ka wadeen cilin booliisna ay soo gaareen isxaab badan bay ku dhex marayso Royson dib ugu soo noqonay mar kale uu imaanayaba gurigii gabadhiisa ay deganeyd taasaate Jean ku leedahay in haatanba gabadhiisa iyo isaga ay kala duwan yihiin u arkaysan aabaheed qof kale tiisuu ku xanaaqan ninkan dagaal buu ku qaday haweenaydan dagaalkoodiis uu ku soo gabagaboobayo Brejo hal iyo hal ugu dambeyntiise Jean ay ku qancinaysa ninkan in gabadhiisa aysan arki karaynin isaga uun kaliisa u jeedo waan ku imaanayaba qabuurihii Roy iyo xaaskiisii bay ku duugnaayeen Brase uu isku eegay is arkayo isaga iyo Jean ay yihiin ba gabdha cideenna ah midabkoodana madow u yahay taasna aad uu la tacjabay Roy doonayaasay weli in gabadhiisaba mar uun ula hadlo isla goobtaas uu imaanayaba Roy saaxiibkiisii hore Henry aragtihaana labadaanba uu arko laba gabar weydiineen wax qabuur ay ka qabanayaan xaggiisa isku bareen ninkan uu ku soo hadal qaadayaba saaxiibkiisa Roy iyo sida uu ahaba nin aad cajiib u ah si shilaas uu ugu soo hadal qaadayo Angus wiilkii odigeen gabadhiisaba doonayay aynaba aftuubtanba Angus shantii walaalo nasiib wanaagsa booliiskiiba gacanta ay ku dhigeen saddex ka mid aba shantan arrinkaasi kolkuu maqlay Roy uu go'aansanayba badbaadinta Angus James ee ka hor imaanaysataa maadaama qorshahooda ama mishinkoodaba Angus uu ku jirin uuse maqlaynin hadalka gabadhan ikhtiyaarka la soona furnayn haweeneydanba ay soo daba kacayso muddo sagidii labadooda ay wada meesha ku taala ku sugayaan soo marida saddexdii walaalo oo xabsiga waa la waday uun haweeneydan la wadaagayo in shantan walaalo markii hore ay ahaayeenba wiilal aad u wanaagsan beerahoodan
kana falan jiray maalinse ee gurigi ku soo noqdeen iyagoo walwalan oo sida hooyadood ay tiriye Royce uu xasuusanayaa maalinkii uu mid kamid ah shantaan walaalmadaha ka tooganayay isna dareensiinaya in xambadaas uu ku dhufto ninkaas ee dishay habeenidaas ay ku leedahay in sida uu isku qiyaasay in shishahan uu yahay uusan ahaynin arkaansa gaariga faraska ee saddexdan walaalaba lagu waday la yaabayaan in calaamad baxabadkay kaga taalo taas oo cadeynaysa in iyagani kamid yihiin dadka barruuxaanta xabadkooda ay ku jirto jiinab ay go'aansanayso in Royce ay caawiso waana kuwa farsamo la ciyaaraya ciidamada xabsigu wadaba saddexdan dhulka dhigeen qaar badan oo kamid ah Royce uu isku dayay inuu furo raggan geedkii ku jireen uu ku guuldareysanayo maadaama furihii ay waayeen haweenidan ay soo jeedinaysaba in biyo sixirahaba ay u isticmaalaan walaalahan mid kamid ah siba birtan ay ku jiraan uu jibiyo tiina sameynaya mid kamidana walaalihii uu isku bedelayaba bahal aad u qaab daran jibinayana birtii weerar uu ku soo qaaday labadooda Roy uuba tooganayo labadii sahartay oo ayna walaalku difaacayay mid kamid ah sidoo kale jiin ay tooganayso kiisa ka haray ay nolol ku sii daynayaan si ay xog ugu helaan ninkan oo sidiim lagu magacaabay Roy uu arkayo inuu ahaaba kii la sheegay in dhimashadiisa uu ka dambeeyey hasaate isliim uuba diidayataa inuusan ahayn qofka Roy goor hore dilay taanaba isaga dusha laga saaray Royce oo doonayaba inuu dilo ninkan jiin ay ka celinayso maadaama xog fiicanaysan ka helin waxay rabeen si ay weydiiyeen balse uu ku adkeeyey haweenidan eeba biyihii ku shubaysa ninkan iskuna bedelaya baahalkiisa kaga dalsa mar kale sidii hore ku soo celinaysa ugu dambeyntiina uga dhacayaba sida waxay u jiraan ku dhahayana inuu jiraba nin Otis la yidhaahdo kaasoo ah nin aad u awood badan walaalihii isagana ku qasbay in dadkaba ay uusa afduubaan Royce uu weydiiyey sababta dadkaas uu doonayo uu ku leeyahay taa inuu garanaynin balse uu qiyaasayo in qorshe weynba uu taa ka damacsan yahay isagoo saarkaba bustoolada Roy uu ku leeyahay in sidoo kale mid nuucaana uu haysto Otis Royna uu qiyaasayaba in xaalka haatan faraha uu kasii baxay afduubahaanse uu soo kaxaysanaya ninkan si uu soo garaanba goobta Otis uu dadka uusa afduubta ku xirxiro dhanka kale haweeney Neil lagu magacaabo ay Otis kiliftiisaba ku wargelinayso in Zeke iyo asxaabtiisiiba ay diideen inay la shaqeeyaan isaga maadaama ay ka shakiyeenba Otis iyo waxa dadkan uu ka doonayo qabiilkiisana aysan garanaynin arrinkiisa korkuu maqlay uu sharaxayo bilowgii filmka arrintii dhacaysay uuna ahaaba qofkii ruuxaantaba ay ka dhex qadaynaysay ninkaanaba ay ku adeeganayeen wixiiba ku dhex jiray qorshahoodan uu yahay in adduunkaba ay xukumaan islamarkiina soo aadayaba Zeke goobta uu joogay ciqaab ahaanse uu marsiinayaa amarkiisa uu diiday ninkiina intuu dhexdega kolkii hore toogasha ugu sii daraya ciidamadii Zeke oo tan ka cabsaday ku leeyihiin anagu unana dilinno kula shaqaynaynaaye saddexdiisaan ku noqonay safarnay uu soo jireen baa goobtan Otis oo dadka ku xirxiro islim ninkii ahaaba uu aad u fudaynaya Roy aad suugu carooday marar badan baa bastoolad ku dhidhifanaya balse waxba ay taa ka dhibaynin ugu dambeyntii saabiinkii soo gaarayaanba magaaladii macdanta la ka qodi jiray la yaabayaana kolkii arkeen in magaalkaba cid ay deganaynin dadkii badankoodan ay yihiinba kuwa xanuunsan hotel haga ku yaala sa yimaadeen lahaana nin Julius lagu magacaabo meyerkan magaaladan uu ahaa oo u ogolaanayna soo gelida hotelkan kiisa maadaama dadka mamaduuba la ogoleen hotelkan Royce uu la soo baxay bastooladiisa u booteynaya ku qasbayana inuu goobo calaamadii ahayd looma ogol halkan qof madow warqadiisa gubanaysay ay aad u cabsigelinaysaba jiin maadaama ay ahayd dadka dibka aad uga baqaa Julius uu wacayaba haweeney kale oo madow ah Beverly la yiraahdo ku dhahayana labadan kale ciddaad ah gay qolalkooda u sii wadase jiin uu weydiinay haweeneydan sababta dadka magaalkan joogaba ay yihiin kuwa xanuunsan iyo cidladan waxa keenay ay isugu jawaabayso inay si jir cid garanaysa cudurkan balse dadka deegaanka ay qiyaasayaan gud macdan loo qoda xaggaas ku yaalay in sabab ay u tahay maadaama gudkaas gaas sun ahba uu ka soo baxo kaga tagtaysa goobta jiin ay arkaysaba halkay ku taallo goobta ama buurta macdanta laga qodo ka gadaalsa ay soo baxaysaba haweeneydii haatan hadarkii u sheegtay arkaynana dadkii maxabiistu u ahaaba Otis oo gud meesha ku yaala ku sugan dhammaantoodna mask uu xiran yahay odise meesha ku suuxay gabadhiisana doonaysay inay iska saarto maskii uu xirnaa caawisan aabaheed uba angus ninkii ahaaba ka diiday inaysan iska furin maadaama si degdeg ah ugu dhiman karto gaaskan dartiis isla Juliaskii ninkii ahaa oo isna cudurkii magaalkan uu saameeyey uu imaanayaba Otis meesha uu joogay ka dalbanayana mask inuu siiyo maadaama daba dhiil fiyadiis uu ka mid yahay Otis ugu jawaab celinayo in maskigan keliya qaataan shaqaalaha isaga rasmiga u ah isagoo aad uga baryay uuba ugu dambeyntii siinayo isagaas Louis ku soo doontee ciidamada ninkan eeba Julius Cage meesha ku yaala ku xirxirayaan hotelkiisan dib ugu soo noqonee Slim uu Roy Jean ku qancinayo inay ka furfuraan xarkahan caawiyan uu noqon doono ka shakiyansa ninkan Roy uu Jean weydiinayo in ninkan Slimka dhabta u yahay mise in jirkiisa balaayda ay ku jirto ay isku leedahay in Slimkii dhabta ahaaba mar hore ka baxa jirkiisa waxa ku dhex jiran ay yihiin ruuxantii waan kuwaba ninkan kaga tegayaa hotelkiisa ku xirxiran imaanayna kaniisad goobtaas ku taalay cid shaka weynaya xaggaas aysan maqlayaan dhawaaq meesha ka soo baxayay uuna noqonayo
iyo Julius oo meesha ku xiran weydiinaysa waxa ku dhacay oo uu jawaabayo in Oris ba dadka magaalka ku sugan oo dhanba waafduuban yihiin kuna xil xiraba xabsi dhankaasi keymaha ku agyaala si ay ba adoon aan ugu shaqeeyaan isaga isla markaas ciidamada Oris ba koobtan ay ka soo muuqanayaan soona weerar iyo Jean iyo Roy isku diyaarin si ay iska celiyaan lagaba tiro badan yahay dhanka kale haweeneyda Beverly had u shaqeeyay jirtana Julius shaxiisi habeenkii uu seexana abjir u waday ay ba xagga ka weynayso waa samid arkaysa warqad uu qoray waxa kaas taalay oo imaanaysa Wesley meesha uu ku xiraarna ka furfuraysan xarkihii abaal guud ahaanse uu haweeneydan u siinayo Wesley maskiyaal aad u fara badan si ba suntaan gaaska ee magaalkan ka dilaacday uu u dilin halka xabsigii goobta macdanta ku dhex yaalana Jean iyo Roy ba kamid yihiin ba dadkii meesha lagu soo xabisay Nels haweeneydii hadduu goobtaas timaaday ee aqoonsanaysa ba Jean maadaama labadooda biri hore ay kamid ahaan jireen ciidanka Jean iyo Roy ka tirsan yihiin haatan ayna tahay Nil qofka ba soo xaday hubka halista ah uu ba Oris haatan haysto sheekadiisa uu qasayaba kolkii Angus ninkii isku dayo inuu la dagaalamo waardiyaashii balse ku fashilmaya dibna loogu soo celinayaa xabsigiisii odaygan si kulku ar wiilkan Angus dhaado inuu yahay wiil fiican uu qiyaasayo in gabadhiisa uu u qalmo islaabinkiisii Oris iyo Nil ba meesha uu imaanayaan ba Roy iyo Jean uu faaneen labadooda in damcan kiisa haatan ba ee labadooda waxba ka qaba karin maadaama ay soo daaheen ku amrayaan haweeneydii Nil ahayd in labadooda ugu keeno halkii isku ogaayeen si ba gudkii dabka ay ugu dilaan Nil soo ogeed in Jean ay tahay dadka aad ku baqa dabka ay ba ku amiranayso isla xilligaas Slim ba uu imaanay xabsigan meeshaan ugu tooganaya wardiyaal far badan ku dhahan labadooda inuu doonayo qaladkii hore uu soo galay inuu saxo tusana warqad cadeynayso in dimbigii Roy uu ku dilab goor hore lagu soo eedeeyay qofka dilanaysan uu ahaynin xaggiisa ay kasoo baxsadeen ay ka wada doodayaan ba sida u joojilahayeen ba Oris haweeneydaasi ku leedahay inay sirra ay kareynin maadaama dabka ay aad uga baqdo dadkiisa maxabiista ku hoolanaa noqdita gudkii macdanta ayba kasoo baxeen mar kale baaladii dadka dhex gelayay Angusna uu dadkii ugu digayaaba in indhahood ay kala furan haddii kale ruuxaantaanba ay geli doonto Oris oo tii ka xanaaqay uu ku amrayo in indhahood ay kala furaan Slims oo koobtaasi maaday qorna ku haya Roy qorshan ay ka hayd uu ku dhahay Oris in haweeneydii Jean ahayd ba ay falaagooday dishana wardiyaal far badan oo kiisa uuna soo dilaa iyada ku amrayan Slim in dabka uu ku tuuro Roy Janis uu helay ku tuukarna Oris uu waxbad ku dhifanayo balse ay difaacayaanba ruuxaantii meeshiinaba ka lord uga bilaabanayo Royce uu Slim ku leeyahay in Angus iyo dadkii kale maxabiista uu ka kaxay koobtan halka isagii Orisna ay wada dagaalamayaan hasaate uuba ka xoog badan yahay Oris maadaama balaayadii ku dhex jirto Jeanse oo aragtaba Roy dhibku ku jiro ay go'aansanayso inay caawiso oo soo caraysa ninkan ninkiisa dilaysana mid ka mid a bahaladii waaweynaa seeftiidana ku sureysa dhulka ruuxaantiina ay bilaabaysaa in godkii dibi ugu noqdaan balse dad badanba sii jiidanaya hasaate maxabiistii iyo iyagii derbiyadii ugu dhegayaan si ay godkaas u gelin ugu dambeyntiise godkii oo xirmay Roy iyo Jean qiyaaseenba guul ay gaareen waa siday qiyaaseense laba ka mid ahba uu mid Oris yahay uu ka soo muuqanayo koobta iskuna bedelayaanba ruuxaan aad u waaweyn Royce uu soo qabsanayo shuutgankiisii bilaabeen inuu toogto balse waxba aysan ka dhibaynin labadoodana u muuqdaanba kuwo laga awood badan yahay waa isku isticmaalaya bihi sixirka ahaa dabadeedna dhabicdii bihiahaydna ku dhifanayaba xabad diinayso in Oris meesha uu ku baaba'oo subaxiisa dhammaan maxaabiistii Oris uu haystay dib ugu soo noqonayaanba magaalkoodii Slimna eedii dusha laga saarayaba laga cafinayo ka gadalsay soo baxaysaba goor hore Roy qofkii dilaba uu ahaaba milkiilihii hotelka Julius maadaama maalinta dagaalku kula jira washantii walaalo uu Julius ku qaltay inuu ciidamada Oris ka tirsanaa Royce bedelkii uu ka arguusan lahaaba Julius ku leeyahay waan ku cafiyey balse waanaad xabsiga liinta ku cabtaa wuuna dhacayo arooskii Charlotte iyo Angus Royna uu ta aad ugu farxayo dabadeedna xaggaas gabadhiisa ku soo macsalaameynaya suna aadayaan labadooda goobtii goor horeba laga soo diray filmkan wuxuu ku dhammaanayaba mar kale Roy oo ba dibigii ordahayay uu dardarayo meelihiisi uu egeegayay dibi ordahaya uu dardarayo kuma sani daawashadaada filmkale aynu balanaa jimco wanaagsan jaw